بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر وضد الاستيال برامج كي تضبط كي الصوماليان برامج كي تضبط كي الصوماليان الاستيال روح نقص وقاعدن دونا قط بحي سبضنا وحي تضبط كاسير دعية وقهرين الاستيال نسوا قاعدن إيه كوميشة كدور شوين كجمهورية الصوماليان يا شعيي تدور ك ديوان قلين تعود بحي يا شا دور شوين كقرن كجمهورية الصوماليان قدوميها قد كدور شوين كها قرن كجمهورية الصوماليان عبد الرشيد هي الراعي الشعيي او فافاهيي جدولكا iyo sida loo hawl galayo ee ku saabsan diiwaangelinta doorashooyinka oo dalka ka qabsoomi doonta wajiga koobaad wuxuu ka dhici doonaa hadii Alla ka dhigo gobolka Awdal oo dhameystiran degmada Gabiilay degmada Baligubadle iyo degmada Salaxley oo ay ka bilaabmi doonto 29ka bisha 12aad kuna dhamaan doonto labada bisha 12aad ee sanadkan wajiga labaad degmada Hargeysa iyo gobolka Saaxil oo dhameystiran waxay ka bilaabmi doontaa 13ka December ilaa 16ka December sanadkan inuu ku jiro hadii Alla ka dhigo wajiga saddexaad waxa noqon doona gobolka Togdheer oo dhameystiran degmada Caynabo degmada Garadag iyo degmada Ceelafweyn waxaan ka bilaabmaysaa 27ka bisha 12aad waxaan dhamaanaysaa hadii Ilaahay idmo 30ka bisha 12aad ee sanadkan aynu ku jirro wajiga afraad wuxuu ka bilaabmi doonaa degmada Ceergaabo degmada Baran degmada Dhahar degmada Laasqoray degmada Laascaanood degmada Xudun iyo degmada Taleex waxaan bilaabmi doontaa 10ka bisha 1aad waxaanay dhamaanaysaa 13ka bisha 1aad ee sanadka dambe 2022ka hadii Ilaahay ka dhigo muddada u dhaxaysa 29ka bisha 12aad ee sanadkan ilaa 13ka bisha 1aad ee sanadka dambe waxaa la diiwaan gelinayaa oo kaliya codbixiyayaasha aan hore isu diiwaan gelin ujeedadu waxa weeye in dadkii aan hore u qaadan kaad ay waqtiga isdiiwaan geliyaan iyo kuwa hadda gaaray da'da codbixineed ee ay damaanad qaadeen xeerarka iyo dastuurka dalku oo ah 15 jir macnaheedu yahay qofkii maanta gaaray 15 jir ama gaara waqtiga doorashadu ku beegantahay bisha shanaad hadii Alla ka dhigo 15 jir gaaraya ayaa isdiiwaan gelinaya iyo dadkii cusbaa oo keliya diiwaangelintu waxa ay ka dhici doontaa dhammaan gobollada diiwaangelineed ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa aanay socon doontaa muddo 4 maalmood ah degmo doorasho kasta macnaheedu waxa weeye degmo doorasho kasta waxay ka socon doontaa goob kasta oo diiwaangelineed 4 maalmood marka dadka waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iideystaan 14 waxaa komishanka doorashooyinka qaranku si weyn uga digayaa dhammaan bulshada Soomaaliland inaanay isku dayin hal mar wax ka badan inay isdiiwaan geliyaan qofkii hore isu diiwaan geliyay ee mar kale isku daya inuu isdiiwaan geliyo wuxuu waayi doonaa xaqa codbixinta wuxuuna geli doonaa liiska dadka hal mar wax ka badan isdiiwaan geliyay ee duplicate-ka ah ee sidii berigii hore 16-kii inagu dhacday laga saari doono liistada codbixinta marka waxaanu ku dardaarmaynaa inaan qofna 2 jeer isku dayin waxaanu kaloo halkan iyagana uga baaqaynaa dadkii hore isu diiwaan geliyay ee aan kaararkoodii qaadan kaararkoodii halkan ay yaaliin komishanka u qaybin doona inaanay iyaguna isdiiwaan gelin codbixiyayaasha hore isu diiwaan geliyay sanadkii 16-kii ee ay ka lumeen kaararku ama doonaya inay goobta bedeshaan macnaheedu waxa weeye qofkii kaaru ka lumay ama qofka doonaya degmo ilaa degmo inuu ka guuro macnaha degmada aad iska diiwaan gelisay gudaheeda uma bedelan kartid laakiin degmo doorasho ilaa degmo doorasho
ayaad u bedelan kartaa. Waa tahay dhigaystayaal hore aad nagu soo socon barnaamijkeena toddobaadkii Soomaaliland ee wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa faahfaahiyay wareegti dhawaan ka soo baxday shirkii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku saabsanayd gaadiidka yaryar oo la joojiyay. Wasiirka oo xafiiskiisa ku qabtay shirkadda ayaa faahfaahinaya amurtaasi iyo sababaha ay ku timid. Warsaxafadadkii ka soo baxay kalfadhigii 26aad ee golaha wasiirada oo lagu gaamiyay qodobo kamid ah xilka iyo waajibaadka wasaaradda. Sida ugu wasaaradda waxay xil saaran tahay waa gaadiidka iyo wadooyinka. Sideedaba dal waxa hartu shaqeeyaa waa sharciga. Laakiin marka sidaa waxaan dawladdu eegtaa waa laba shay oo badqabka iyo nafta bulshadanka. Qodobka labaad oo ah shaqada lifteeda ay bulshadu gacanta ku hayso inay noqoto inay ilaaliso dhaqaale ahaan iyo naf ahaanba labadaba xil dawladda saaran weeyaan. Go'aamada ka soo baxay waxay waafaqsan yihiin xeerka wadamarista xeer 56/13 qodobkiisa 17-aad waafaqsan yihiin oo ka hadlaya socodka dhan dhanka midig ee gaadiidka. 2013 ayay ahayd xukuumadda hore markay xeerkan soo saartay. 7 sanoodba dawladdu waxay danaynaysay bal inay arinka go'aan laga gaaro inagu eegina dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba. Waxaad ogtihiin go'aamo horaan soo saarnay waqti baanu siinay, kuwan laftoodana waqti baa la siinaya. Marka waxyaabaha sabab u ah shilalka faraha badan leh waxaa ka mid ah gaadiidka inagu yimaada Jabaan oo marka hore si kanaana, marka labaadna aan waafaqsanayn hadadkeennii. Waxaa jirtay guddi loo xil saaray 2013 si go'aan loogu gaaro haadkan in la isticmaalo nidaamkan East Africa iyo Ingiriiska iyo Jabaan iyo inaan isticmaalno nidaamka wadamadan Bariga Afrika u badan yihiin. Guddidaasi waxay go'aamisay in la deeyo haadka sidii hore loo daayo. Go'aanka dawladdu ay soo saartay kuma jiro gaadiidka hore usii joogay dalka in wax laga bedelayo, sababtoo ah caqligalna maaha, suurtagalna maaha. Ilaa 120,000 oo gaari baan ku qiyaasnaa inay dalka joogaan. 120,000 oo gaari ta suurtagal maaha in la yiraahdo hal wada bedelo. Laakiin go'aankaasi wuxuu ku saleysan yahay gaadiidka iman doona oo waqti la siin doono in ay noqdaan gaadiidka gaadiid waafaqsan nidaamka haadka ee dalka si waafaqsan xeer 56/2013. Marka go'aankaasi waxaan isleenahay si uu suurtagaliyo. Wasiir Cabdullaahi Abakar Cismo waxaa kale oo uu ka hadlay gaadiidka fitista loo yaqaano oo go'aankii lagu mamnuucay ee hadalhayn badani ka soo noqotay, waxaana uu si gaara isu dul taagay waxyaabaha sababay in la hakiyo gaadiidka fitista loo yaqaano. Gaadiidkaasi dhinac waa shaqa abuur. Shaqa abuurka laftiisuna haddii uu noqdo kii ku shaqeysanaya wax ku waayay inay lafteeda dhibi keenaysa. Sanadkii dhowaa ama 10 bilood ugu dambeeyey guud ahaan dalka waxaa soo degay 8,628 gaari, ku dhawaad 2,700 iyo 1 gaari ayaa waxay noqdeen gaariga loo yaqaano fitiska iyo gaariga la noocay ee propokaska. Markay 2,700 gaari inoo yimaadaan muddo 10 bilood ah, waxaa dareemi karaysaan kuwii hore waxay haystay laftoodu ta siday ugu noolaanayaanba taa laftooda su'aal taagan oo la isweydiin karo. Markaana waxaan u aragnay gaariga in muddo la joojiyo, laakiin gaadiidka kale inuu iman jiray. Hadday noqdaan gaadiid waafaqsan haadkeena, insha allahu marka waqtiga loo qabto sidoodii isu degayaan. Laakiin gaadiidka waxaan isla yar garanay maadaama dowladii hoose ay ka cabanayaan gobollada qaarna waxay ka cawdaan gaariga loo yaqaan bajaajta gobolka awda loo kale iyo gobolka togdheer oo shilalka ugu badan ay qayb ka tahay. Runtii ujeedada ay dowladdu ka leedahay maaha in dhibaatay shacabkayga, sababtoo ah xil iyo waajib baa naga saaran annaga sidii ay dadkan u noolaan lahaayeen. Go'aamana waxaa kale ah dowladdu way qaadatay oo ay ka mid ahaayeen in gaadiidka basaska waanu joojinay gaadiidka passenger dhowrka kula dhinaca bidix xigta si loo badqabki dadka looga shaqeeyo muddo 3 bilood baanu siinay in gaadiidkaas yimaadaan horaanu soo saarnay. Sidoo kale waxaanu joojinay muddo aan hakinay shirkadihii transportation companies si in laftooda u rugleed garayno aan u ilaalino inaan isku burburin sidii biyaha kale la iskugu burburin. Waxaa kaloonu diiwaangelinay shirkadaha u shaqeeya logisticska ka shaqeeya ee hay'adaha u shaqeeya dhammaantood. Waxaa kaloonu diiwaangelinay langurujelada oo aan u sameynay UN dhammaan
talooyin talaabadankaasi xagga dhaqaalihii iyo businesskii la ilaaliyo inta waxbay ka tareen marka ujeedadoonu kale waxa businesskii la ilaalinayo kan hore u hayna loo ilaalinayo ka kala soo socdana waqti la siinayo ayaan go'aanka u qaadanay Cabdiqaadir Dacar TV-ga qaranka magaalada Hargeysa guud ahaan dhageystayaal barnaamijkii toddobaadkii Soomaaliland intaas ayaan dhageystayaal ku soo gabagabeynaynaa Somaliland, come here, voice to voice.